هذا جبنا سفير لحي ثمان سنين جرتا أبتيجي إذا كوف صدق كي يلاقي أرك دبقة إسكت ترتوا 16 years هذا ما وحلا يا ناقها المه هذا أفريقيا جاية هلا دبقة لو جبارة تاجوس كنا قو والله بالله أنا ناق والبو المه هذا وضع تاجوس إذا كنا قرأنا كنا هذا أنا تاجوس إذا كنا قرأ أي إذا شاء نايا المين بحاس كي جوا ده رين سد لويو ماشى قدر كي إجوا ما كو كرسي النايا أما المه هذا ما قدرت لله يحمك السلام عليكم قلب ونعكسن فيد ونعكسن لما نسحبت مير والبودنج جوتين الصانع قدام بوحي سلا وأنا جو ولكن محبسود هلك التوس نقال سعتان وشان الكين محبسود أفشل هدي أدنو عصبت أيتها مركوري سنة صاب باقته وحنسير حش من ذكاء وحنسير هنا سبسكرايب نصرتي فيديو لايك سار وح فكرة دا أنا كومنت كده نورة أسعار ترى ده كم تاني نلسي جوا لايك تلاقي سيرسي دي هذا ومرسيتين كونوا سودوا هذا قناة كنا ماني كلو قروح بدن أيام تواس كم مشغولني مشان وكو يري يرانو يا سيد هركومي هولا كلا إسكاب صاب حي مشغول كلا إسكاب بطيء فرصة ليه وإسكاب بطين مركي إن شاء الله هولا كلا يوحي أبو بدن أكون مشغول سنة هاي وإني سؤال الله مدونا إيد دلقات مركات أركتين أضيق إنه صار لعي لايت إسكسر وحانا ومقال كان إنا وحير مقال كان أنا كهد له أنا إنا أدو ونحي أدو وكربوضي أو صومالي ذا بضن كوضا أي سميان أنا أربع إنا أو أهديات أنا وحو مالي أنا هو يوينك صومالي أم قوشيسك صومالي بضن أي سميان إيو نباتو ينك لغا دحالي ميت كبدا أو أدو حانو بضن أو هو يوالبي أبو والبو أو عرور قرباكو كرسانا يدي يورب تاعي دي أمريكا تايمة مقال أنفيع دونا وايه ونكنح دونا ديرن كيرينا ترانا قدال ما إذن كسين دونا إن شاء الله هو حال ليسك إلاليو وحانوك حال ليسك إلالي مقالهان هورتي إذن نمو ذاقاي مقالهان إذن نمو ذاقاي يو تيك توك يا وددكي صوتيكي ألغا ساري يوتيوب كان هدي لصوتيكي ويكا سارا يعان وصور واي سورانا إذن نمو ذاقا سور كميشان سارا وأوجي دين كبالا الصوماليات oo baatiga wadato markaas wadato meeshii joogto waa Nairobi meeshii saaranta waa dabaq dabaq bay iska tuurtay walaa ii toban jir way istishay kulli muqaalka da TikTok ku aragtay waa ku aragtay inta la saarin hadaan ku arkina walaalo wax way gabar dabaq iska tuurtay oo dhimatay leeyahay toban jir hadaba sidee wax u dhaceen horta waadaan wadkii iyo waqtigu meeshii ku eka ilaahow naxariisto كبدان قربهان ايا لغا كخيي اني ولي اي ورمي دد حق ولا اي ورمي ولا اي شيء من ربينا ان يدينا وداغو قربهان لغا كخيي حتى ودان كيتا شيء من امريكانكا اما يوروب تسكا ده قربهان لغا كخيي كبدان هويدي دشاي ايا كخيسي قربها او وخي جيسي نيروبي وحين او جيسي دقن علين او ويهين ويسيو دقن كيده قربي ولا فهم وي عرفت مركي قربا جون ودي بدين واوكتين in labada waari saas ay u adeegaan oo geed adeeg waariga geed adeeg u baa kori karo ilaahay oolaadana la koriyo okay dana yarnimadii waxa saan yeelay ee wadankii uu leeyahay free wa taayo sidii wa okay kabadan qurbahan ay ku nooleed hooyadii aabahet way wada joogeen way kala tageen hooyadii ayaa marka muddo kadib ayadii caruur kale ahaayeen waxay isbahmeen nin ninkii bay rabtay inay guursato sida warbixinta la igu sii ninkii bay heshiiyeen inay isguursadaan hooyada hadaba maxay sameysay caruurta waxay tiri waa inaan kaxeeyaa oo Nairobi geeyaa dhaqan celin ehelkii qaraabadii dad baa loogii waa la cararay Nairobi halkii laba Nairobi markii la geeyay marka laba qodoba meesha ka jirto mid abti u ah ayaa kufsado ama taataabto faruxmiyeeli qaarna waxay dhahayn mid qaraabihiin oo madariska ama wax ayaa faruxmiyeeli gabadhii gabadhii qurbaan laga keenay meeshii dhaqan celin loo geeyay qurbihii ku barbaartay ayadoo yar la keenay ama ku dhalatay abtigii ama midii qaraabihii markii wax uu ku sameeyay gabadhii option kale oo ma furneen dabaqii kortay oo iska soo tuurtay sababta horta meesh ku ekayd markaa hooyay hooyay qofka ku kalsoonaa warbixintaasi hooyay horta ila dhageysta wax yar codkan iyo muqaalka la soo dul saaray ila dhageysta mar Thank you.
qisada sidaas ayda u dhacday na TikTok waa ka baqlay qof xugaala oo Nairobi joog oo familkay qaraab yihiin oo ii waramay kulli umalay ma inuu been sheegayo waa daawatan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un bal labadi waalid oo dhalay fiiriya labada waalid oo dhalay caruurti haday qurbaha ku heen waayeen oo ay tarbiyeen waayeen oo wixii wanaagsan ay bari waayeen oo ay booski waalidnimo ay ka soo bixi waayeen oo canug inay la saaxiibaanay waqti geliyaan oo mobeelada in TikTok in naagahan markii la furo nin un daba cararaayo nolosha ma nin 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 umalay inimanka markii naagtikal taam naag kale naag naag umalay noloshii walaad meesha ku dayacmaaya adigii dhalay oo jirkaaga laga soo gooyay oo caloosha sagaal bilood ku waday oo adigii dhalay u fooshay ama lagu qalamay caad u dhan inaad tarbiyeen weysay ma kula tahay dad kale oo qaraabo oo ehel oo habaryar iyo abti waxay yihiinba dad kale inay ku tarbiyeynayaan war waalid oo caruurta hadaa qurbaha ku heen weysiin oo caruurta isfahmi weysiin oo caruurta xoogaa oo aqal celisi waxa maano adii ayaga israac oo afrika la taaga waqti soo qaata hadaa rabtiin oo waddankii diintii ixjaabkii iyo soobar la baxadhoona la soo laabo ama meeshaan la joog sideedaba ani waxaan qabaa cunug hadduu yurub ama ameerika ku dhashay in waddankiisa loo daayo kii afrika ku dhashayna afrikadiisa loo daayo aan la keenin kii meeshaan ku dhashayna aan lala cararin oo la geyninba afrika ama waalidoo la bax adi la joog nin ay guursanaysa dartiisa ilmeheeda u kaxaysay oo Nairobi u geysaan yiri oo dhaqan celinaya u celisa walaalow nina dagnaag kulli jalaad talaajadana kuu buuxday jalaatada iyo chickenka iyo balaayadana iska dharjisay adiga dhana waxaa waayay salisii dunda kuu kacsan nin deyn maysidee nin adiga ku raba oo caruurtaadana raba maa keensatid oo gurigaaga ninkaaga ilmahaaga isku haysatid kulli nin la-aan joogi maysid ama in midkoo iska mehersatid weekendiga gurigiisa ugu tegtid ama asaga kuusoo dhunto banaankaas inta kalena markay saliidda kugu kacdo ooliyadaha kaasoo bedelay marka kale ilmahaaga dhex joogtid maxaa kaa halaabay nolosha nin un ma ah owlaadan adaa adduunka keenay adaa mas-uulka ah haddaadan mas-uuliyadooda qaadi karin oo dhibi dheef wuxuu ilaahay waxaadan haynin ilaahay kugu makalifay wixii macquulu awoodid haddaadan ka wareyn karin oo tarbiyadooda waxooda iyo haddaa ka fogtahay taabiirkooda iyo waxoodaan sii karin adduunka keeni nin unbay maqlay naagihi nin heblaa nin laga soo qaatay heblaa naag soo dhahay naag un dabada un maxaa idinka gala adiga rago iyo dumar aada baan ugu xumahay bal dhacdadaas dhacdo ka xanuun badan ma maanta inta meel soo fariisto laga hadli lahay aanugaaga hadduu qurbaha uu joogo la saaxiib waqti la qaado aabbahooda calaf ayaa jir haddaa kala tagtiin ilmahaaga korso nafliyata waa ku ogahayo nafaa leedahee nin diin maysidee ilmahaaga nin ha dhex keenin banaankaas kusoo adeego soo laabo si xalaala ilmahaaga nin ha dhex keenin tan kalena ilmiyaa qaaday habaryar iyo adeer iyo abti eedaa tiriyaa loo geeyee maxay ka og yihiin gabadhaan waxay u baahan tahay waxay rabto miyay weydiin kartaa gabadha deeqaanka taxa faa'iida u baahan tahay waxyar wax ku gadatay u baahan tahay hooyo u baahan tahay aabay u baahan tahay in waxay u baahan tahay lala hadlo lala sheekeystoos aya xaggeed ku deysa afrika xariif meeshaana iska soo xaraysatay habeen walba tiktoka saaran tahay daaqadaas ku dhegan tahay kastuumadii suraalkii oo kugu urasa lif u saarneed oo qabiilkii anaa landheere u geysa landheere matiid caruurtaada disaas iyiin hadda waaba la baxsatay afrika geysay way dhimatee kuwii kale sii kusoo celinay marka kuwii kalena ma soo celin kartid ilaaha unaxariisto gabadhaasi waa u qorneed laakiin waalidow caruurtiina ilaahay hanoo xifdiyo caruurtaada la saaxib ninka iyo naagti waxay sheegaysa caruurtaada ka hormari naaga caruurtaada rabin ha guursan nina caruurtaada rabi ha guursan wuxuu kuu sheegay male waxay kuu sheegaysa male ayagaa beri adduunka aada keentay ay mas-uulka tahay lagu weydiin ayagaa lagu weydiin wakulu mas-uul can raaciti qof walba wuxuu dhalo mas-uulka yahay waxaa lal mawluud lahu risqun allah haddaadan owlaadaada aadan hayn karin ood tarbiyeyn karin ood korin karin dee adduunka keena dhabarka ku wado.